Iran ayaa xabsiga dhigtay 17 fasaas oo ay sheegtay inay u shaqeynayeen CIA-da Mareykanka, waxayna qaar ka mid ah ku xukuntay dil toogasho. Wasaaradda Mukhaadaraadka ayaa sheegtay in dadka loo tuhunsan yahay ay xog ka ururinayaan dhinacyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ciidamada milatariga iyo goobaha ay ka socdaan howlaha nukliyeerka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa beeniyay sheegashadaasi, isagoo sheegay in warkaasi uu gebi ahaanba been yahay. Xiisad ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhaxaloosaneyd xukuumadaha Washington iyo Tehran. Madaxweyne Trump ayaa sanadkii hore iska baxay heshiiskii caalamiga ah ee nukliyeerka Iran, waxaana Mareykanka uu Iran ku soo rogay cunaqabataynyo adag. Toddobaadyadii u dambeeyay, labada dal ayaa qarka u fuulay inay dagaal militari u dhexmaro. Iran ayaa sheegaysa in basaasleydan oo ay sheegtay inay u shaqeynayeen hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ay la xidhay muddo haatan laga joogo 12 bilood ka hor. 17 qof ayaa dhammaantood ahaa dad Iran u dhashay oo ka shaqeynaya xarumo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin ciidamada iyo xarumaha nukliyeerka, sida uu sheegay sarkaal sare oo Iran ah. Mana u xusin inta qof ee toogashada lagu xukumay iyo goorta uu xukunkaasi dhici doono. Xukunada saddexda basaas ayaa soo baxay, qaar ka mid ah waxaa lagu fulinayaa dil toogasho oo sidaas oo ah si waafaqsan shareecada Islaamka. Sidaasi waxaa ku warantay wakaaladda wararka Iran ee ISNA oo soo xiganaysa madaxa hay-adda sirdoonka. Wasiirka mukhaadaraadka ayaa ku dhawaaqay in warkan ku saabsan basaasleyda la xidhiidha Mareykanka iyo qabashadooda laga baahin doono telefishinka Iran. Liila Aadan Faarax, TV-ga Star.